waxa dhaayo and thanks to modifiers in qoranka website ka ku qortay inaad aad ku qorxiso aad wax ka bedesho siyaa asoosiyaa waxa ku qorxin horta waxa baan horta inaad thanks to website ka aan ku qorno so marka aan leeyoon this is my first website kadi paragraph aan isticmaalaya b tag kadi bale alarm tanio ahead harara tonery aya kadi save ala kadi waxa tagayna website kani file kani oo soo kacayna waa kana file kani shiraal da soo kacayna okay sida jidin website kani waa soo kacay kaaso ay and title kani jidin badan ah isla marka arabta title kani waa ka this is my first website kan waa qoraal kani soo xarwaana qoraalkan aan qorayo and was ba pardiga ala wada si aan hal mar aan isku laalno kadi kana soo kacayna okay aan wa kaasa kana ya wax yar aan yareyna okay and wa kana marka waxaan rabaa inaan kan tabistaan qaybtan loram qaybtan loram waxaan rabaa in aan aga dhigo waaweyn halaas loram taas intaas waxaan rabaa inaan ka dhigo waaweyn ee waxa jiro special tag kaasoo qaasa kaso loogu talagalay in oo shaqadaas noo qabto okay waxaan dhahayaa and strong tag ayaa la marka wax leeyahay less than strong okay kadibna waa xirayaa aan tag kale oo xirmaya feature sida asiga ayaa isiinooyo ani kii le furay marka kan ayaa soo qaadayaa loom inta ayaa bista ku leh kadib waxaa la save website ka imaanaya waxaan la refresh sida ujeedin aadan wuxuu noqday waaweyn hadii aan rabno qoraalkan anaa waxaa rabaa waxaa rabaa ibsen dollar site intaan waxaa rabaa ibsen dollar inaan ka dhigo jifjif si aan iyo italic inaan ka dhigaa rabaa jifjifyo waxaa jiro asigana taa kale kaasoo dhahaya i waa furaysaa less than haddii kale i leer yahaysaa alaa kale asiga ayaa kuu qabanaysoo sida ujeedin ujeeda adigoona less than iyo greater than adigoo gelin aasamiyada qoraalkii aan kasoo leeyahay waa kana cad ama shortcut keyboard ka isticmaali kartaa control x r iyo xisa control v na waa kaasa ambi kale basta ayaa ku dhigi kartaa waa isku mid save ayaa dhahaa website ka imaana kadib waa kaasa sida ujeedin ibsen maxay noqotay fartan khafiif ayaa laga dhigay haddaan waa la jijiifiyay waxaa jiro asigana mid kale la dhahayo horizontal rule and horizontal waxawaaye waa sawir oo website kaaga marka aad soo gelisid inaad sawir aad ku kala jebisid aad rabto haddii aad rabto inaad sawir aad ku kala jebisid labadan tag h1 iyo b tag h1 waa kana iyo b tag haddii aad rabno inaan sawir aad u dhexeysiin waxaa jiro asna tag kale loogu talagala kaasoo dhahayo h r amba hara kadib waxaa la save okay sida ujeedin waa kaasa maxaa loo dhexeysiyey waxaa loo dhexeysiyey hal sadar oo hoos haddii aad rabta gan calaamadaas fuwaadka waa geli kartaa haddii aad rabtani waa ka tegi kartaa oo waa isku mid wax farqi ma u dhexeeyo sida ujeedin waa kaasa wax farqi uma dhexeeyo tusaale hadda waxaan rabaa inaan paragraph kale aan ku daro inta waxaa leeyahay b tag paragraph kala ku dira loram waxaa leeyahay loram 5 ere shan ere lee rabaa okay website kana amaayna si aan u aragno paragraph ka kusoo darnay okay waa kana qoraalka aan kusoo darnay waa kana loram waxaan rabaa in space kan u dhexeeyo waxaan rabaa uu ugu yaryaa marka waxaan rabaa inaan udhexeeyo space badan waxaa jira asigana taa kale oo loogu talagalay inuu shaqadaas noqdo hadda fiiri haddii aan caadi gacnaana spacekaas aan udhexeysiiyo aasaas dhaho ilaa 21 marooya hadda waxaa laga yaabaa inaad isdhegeysid markii websiteka in la tago halaan oo waxaa udhexeynaya firaaqo soo balaasla aragno weli sidiisi waa sidiis fiiri waxaba isma bedelin waxaan dhahayaa refresh waxaba isma bedelin ilaa hadda waa si waadaay soo marka haddii aan rabno space inaan geelino oo sidaan oo kale aan u kala sakino waxaa jiro tag loogu talagalo oo gooni ah taggaas ayaa isla arkeynaa taggaasna waxaa la dhahaa break tag kaasoona siinaya new land sadar cusub b r a leeyahay okay save waa kaasaa si ujeedin hadda way kala sagteen haddii aan rabo haddana mid kale
inta waa geli karaa. Okay, hadaa rabana waa ku hor qaba karaa oo isku meeshi waay, dhimmal hadaa rabana saas hataa waa dhigi karaa. Hal sadar waa isla geli karaa, amba laba sadar. Okay, si aad u jeedin waa kaasa, waxaa loo dhexin si space badan. Hadaa rabana waa badi karnaa. Soo marka meeshi saan ku deynaa waxa jiro taa kale oo dhahayo. Sab, kuwaas igana waa isla arkaya. Waxaa leeyahay H4. Waxaa H4, waxaa leeyahay 10, 10, aga boqol ila waxaa. Okay, hortan bal ofsaydka aan tagno. Sida ujiidin waa kaasa boqol ila waxaa rabaa. Waxaa rabaa labadan in aan ku jibaaro 10-kan. Si aan ugu jibaarno waxaa jiro special tag kaasoo u qaasa in marka waxaad rabto inaad sameyso. So waxaa leedahay inta imaaneysa waxaa leedahay suba. So marka dhow labada ayaan gudaha gelinaya. Okay, waa kaasa labada waxaa soo dhaa cut, kadibna inta waxaa ku leeyahay basti. Okay, kadib website ka imaana waxaa leeyahay refresh. Isbiskana xogaa faraqa u dhexeysa marka waa isku dhijinaya si toos loogu arko. Si ujiidin waa kaasa 10 to power 2, amba 10 lagu jibaaro low. Waxaa jira iyadana oo hadda kan waa lagu jibaaro low hoos dhigana way jirtaa, kaasoo asayna kan waa suba. Iyadoo haddana waxay jirtaa sab iyadana la dhahayo. So waa isla arkeyna waxaa leeyahay btag low, ambay kale waxaa tusaale iska soo qaadina waxaa leeyahay H2. Okay, website kena tegina. Okay, H2 waatana marka waxaa rabaa inta ina hoos aan ka dhigo, H2 oo kale. Asigana tag ugu gooniya jiro kaasoo loogu talagalay inuu shaqadaas noo qabto. Waa la sub, kadib enter ayaa leedahay. Waa kaasa labadan ayaa soo qaadanaya maxaa yeelay gudaha inaa gelshaa rabaa cut. Inta bas ku leeyahay kadib spacekana ka bixinaya, kadib waxaan tegeynaa offsetkan, kadib calaada sida ujeedin waa kaasa H2. Kan waa lagu jibaaro, kanna waa la hoos dhigay. Okay, kan waxaa loogu talagalay strong inuu qoraalka ka dhigo waaweyn. Kan waxaa loogu talagalay inuu asigana ka dhigo italic jijiif. Kan asigana waxaa loogu talagalay inuu noogu soo daro sadarkan oo horizontal rule la dhahayo. Okay, muuqaalka intaas uu noogu yahay. Video-ga like, share, channel-ka subscribe, maadsanid.